الله صلى الله عليه وسلم مسؤولين قرن كيكر الدول بعد عسبية مرتدا شرفت له كان حسده وكم جهين لما عن مدليان يمرون يبوح الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته runtii waa madal farxadeed oo hadalka ugu mudan iimaanka uu yahay in halkan aynu ka bogaadino mulkiilayaasha shirkadan ka hirgeliyey dalka anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya waxaan halkan bogaadin iyo hambalyo uga soo jeedinayaa ganacsatadii iyo mulkiilayaashii warshadan nuuriya hirgeliyey inay soo saarto dalkani alaab uu u baahan yahay oo badanaa dibadaha laynooga keeno oo aynaan qualitigooda aqoon aad iyo aad baan ugu bogaadinaya mar labaad himiladaa iyo hal-abuurkaas waa wax runtii mudan in lagu xasuusto waxaanu soo dhawaynaynaa in la taageero in la isgarab taago ragga muwaadiniinta ah dalalka dunidu waxay maanta ku tartamaan in laga hirgeliyo maalgashi wadamada dunida ugu waaweyn ee isku filan ayaa maanta soo jiita maalgashi caalamiya anigu ingiriiskaan deganaan jiray muddo 5 sano magaalada aan deganaa warshadaha ugu waaweyn ee gaadiidka sameeya waa shirkado aan ingiriis ahayn ama maraykana ama jiniisa ama wax lamid ah dowladda qaniga ee dunida xukumi jirtay ee la odhan jiray calankeedu kama dhaco dunida cadceedu kama dhacdo calanka ingiriiska cadceedu dunida kama dhacda baa la odhan jiray hadday dunida qaybta madowga noqoto qaybta qoraxda markaa joogtaa calankeedu ka taagay qaybta kalena duxuu ka taagay qaybtii madowga dowladda noocaasa oo lagu tilmaamo maskaxaha dunida ayaa oo maanta ka mida dunida dowladaha ugu dhaqaalaha waaweyn 7 wadan ee dhaqaalaha dunida ugu weyn ka mida ayaa ka maarooyay inay dowlada shisheeyagu soo jiidato shirkado ay leeyihiin si dalkooda maalgashi looga sameeyo siyaasaddaas dowladuhu markay maalgashiga ay soo jiidanayaan laba ujeeday waa golleeyihiin innaguna waa ta aynu wadno shaqo abuur warshada waddankaa laga sameeya wax ka shaqaynaya dad badan oo muwaadiniina oo bilaa camala cashuurna waa laga helaa cashuuro dadban oo aan niyad jabina dhiirigeliya shirkadahaas baa la saaraya sumcaddii waddankuna way ku jirtaa oo iyaduna waa wax walba way ka weyntaa annagu xukuumadda xisbiga kulmiye madaxweyne siyaaniya garwadeenka ka yahay siyaasaddaas baanu dhiirigelinaa 7 sano ee xisbiga kulmiye talada dalkan hayeyna waxaa ka hirgalay warshado badan oo aan ka hirgelin somalilan waqtigii hore warshadaha biyaha ayaa batay biyaha waxaa laynooga keeni jiray wadamada dibadda 2010kii biyo badan baa dibadda ka iman jiray maanta hal caagad oo biyo dibadda inoogama timaado waxaa laga sameeya tuulida somalilan waxaanu dhiirigelinay warshadayda biyaha waxaanu kordhinay cashuurtii biyaha dibadda iskama baaqan biyaha dibaddu suuqa waa lagu tartamayaa waxaanu cadaadinay alaabtii dibadda ka imanaysa cashuuro dheeraadaanu saara taasi waxay keentay inay la tartami kari waayaan biyihii waddanka sidaasaa biyaha waddanka ku hirgaleen iskama hirgalin dadku kuma riyoon waayo dadku wuxuu xoog ula qabsaday biyaha dibadda magacooday yaqaaneen dhadhankooday yaqaaneen way cusbaayeen biyahana maanta iyagii baaba isku batay waa bogaadinaynaa raggaas geesinimada sameeyey waxaanu dhiirigelinay warshadihii soo saarayay saabuunta waddanka waxaanu cadaadinay saabuunihii dibadda ka iman jiray ayaanu cadaadinay oo cashuur dheeraada saaray ma odhan karo saabuun lama soo dejinayo ganacsigu waa xor laakiin waxaanu cadaadinay
محوها إن معشور غير هذا صار وايو وشدة صابونتا إمانتا لما وشدة صابونتا برعو تبواقين وتشفيه كوا بيها بقولة كمان كبيمانتا كلهم كلهم ينتكشقيسا وحكاوا مكانو قعدت لغوهيا وشدة سبك وشدة سوي كاتي خلاف بعد حقل الملكياشي ونورني ما ثقافة وصارت هاي وخسلو ورما يبدل بعض فريا لكن وقت لو إلى الفرنتو أن يقولوا إن شاء الله تعالى وشد وشراي نوبهاي إيا أنا سياسة بيجينا سياسة تفهم أو حبا لقوة نقركا وسيرك وشراها شعيب وكتب قادرية سياسة دي مدحوينها الشغل فلينيا أيو تلاوين كاقاضي تلاوين وشير كيسا كاكياني أما نما كان مدو مراد كميني ما هي هو سياسة يقرش وحن مغلي حزبية معارضة ما كي قريب في رواية وحيان وقريني وحين قدرك كويل هذا وحالا فاعطينا يدكم التلفزيون وحقا كيف قبل هذا كانوا صوبا نغينه وأنا وحي هاي قاعد الشاكتين ضربيري ما ينو أنا ولا بين ما نشيجين وحا قرأ فوق الصومي قالوا وحقبصدي قناعستنا يا مواطنين وقف علينا قالوا حقبتي ذي أجانبي يلقوا تاجرين قالوا حكومة قالوا عشوتي مدام كوريون قبل دمان ترى وحقبتي حكومة سياسة دي قال كانوا حنوصل إلى قرشة ما لها كذي قال كان قرشة قرن حكومة حزب كل يكون ما لها سجاد يتوصلوا قرنها أشري ما لها وحنوصل إلى قرشة قرن أو لا قرشة سنة أيام سمين ما في قرشة إذا ما لنا متك والشمس ما بدنا سمينا وحكستا قرشة صح محبسين وشريته شقاريته كابيا شقالها وحاس أوردن سياسة عرض أي سفر هي ومرة هي التاجرين هدي بيها بحرجيسة وبلارين اليوم ديس كمان يوم قرشة هالو كدري والله ما تتجني والله بريوت تني تيجي تاجران هلا سيروا كله شيء كانوا نسينه هو ينقع حواليا صندوق SDF يجا حاطين ينقع حواليا قرشة هالو كدري ولا تجني اسبitaalka ceelgaalo iyo kubruco iskama iman xaduur baan ku keenay iyo hal abuur iyo qorshe ayaan ku keenay marka waxa weeyaan bini'aadamku marka uu qoyska aabaha qoyska beel maamula ayaa nina hirdoog lagu saamiyaa reer beesha nina wuxuu saamiyaa muxuu ahaa olos iyo abaar dhulle hadhow baa la yidhahdaa waa hogaamiye wanaagsan وعاقل ونكسل ووضي ونكسل ككلو على هو والله بايسان كيسي بالي هذا وحولي يقرق حابو دلي تضوض سنة وحي وقبصومي ومدني سكيسي مسكحية مروغية مال هل أبو كيرا يقولي نمديدا وحاسكال حسبك كرمية وحاسكال مدحوين أحمد سيرانيو عدة فريقة كان مجدد مدحوين أحمد سيرانيو حكومتي سيكارياشيسا أنا كمل كنا يحلقون قانون لني هذا أيام أول لني وردوا ليسودي أيام ديريا وهذه أيام بام لني حتى كبر وقوي وتهر كيسمانتا ما يسين كل يوم تطلعت كيلو سكوريا الكلية هي بتة الطبقة من أنا قد استي محوها وحي موتشيسا هرمر يبشبش ينبت يأمن كل أمن هذا فكري آمني سوالي ساكو وشيط المينان فوري كما يماردين تكون عسيا معها هو عقل ميلان أبدو كودنا ويقيميا فاي تاسان لين قرشهانو أنو وارون نكي كلمية محوق الطبالة ببون ديري هاي وارون وحال حسبية معارض يبو إليه نقلانو ديسي دورنا ودوي بانو ديسينا نقصد إيا خريدنا مدقا متسان ورقي كاخي وحا أنو وحيا نقوانيا واهينا نقصد إيا خريدنا واهينا محوها سياسة وحا كريبا إن مدحنا حسبية وأنو أنو كمد هاي
in la isaflagaadeeyo in mas-uuliyiinta iyo murashaxiinta meel lagaga dhaco dhiirigelin mayno waanu taageeraynaa aaraada wanaagsan waana laysu durxulaya hadal halkan waa aad muxuu ahaayey cabdirashiid iyo fadallo waa isu durxule waxay la tahay nin walba shacbiga somalilan baa qiimayn doona dadka codbixiyaashaa baa qiimaynaya murashax walba ragga tartamayana labadaa murashaxoo qura maaha waa 3 shuruucda qarankana waa in la ilaaliyaa annagu haddaanu nahay xukuumadda xisbiga kulmiye iyo xisbiga kulmiye waxaanu nahay xukuumaddii talada haysay waxaanu nahay xukuumad bisil oo waayaraga waxaanu ku wadnaa odaynimo iyo isujiid dalka waxaanu ku wadnaa inaanu shuruucda annana u hoggaansano kuwa kalena ku hagno arrimaha uu afhayeenkii xisbiga ucid ka hadlayey waa ka jawaabaynaa si weyna waa isu dultaagaynaa waxaan qiraynaa xisbiga ucid inaanay cabasho badnayn waxaanu qiraynaa in aanay mar walba xaalad abuurna kuma naqaano waa qiraynaa taa eraygii kaftanka ugu tuurinayo waddani waa soo taageeryaal badan baa mutaaci lahaa sidaa waxba u dhigi maayo ku dhidhiibsan maayo laakiin waxaan qiraynaa marar badan baanu warbaahinta ka maqalaa hadallo xaalad abuurun buuqa oo la leeyahay halkaasaa waxaa laga sameeyey dowladdaa waxaa samaysa waxaanu leenahay wixii khaladaad iyo qadafe ay qoonsadaan xisbiyada mucaaradku intaanay meelaha dadka ku kicin waa na soo gaarsiiye waanu leenahay waxaanu hubsanayna inay ru yihiin waxaanu hubsanayna waxaas inay dhaceen odhan mayno bini aadan baan nooma qaldano odhan mayno waanu qaldami karaa xukuumaddu way ballaaran tahay waxay leedahay ilaa saldhig baa ninka mas-uul yahay degmaa ninka mas-uul yahay waa bini aadan talo xisbiga kulmiye iyo madaxweynaha iyo xukuumaddu aanu qorshaynay oo ah inaanu wax qalidaaro ma jirto waa dadafaynaynaa taa laakiin wuu dhici karaa qaladku waxaan leenahay wixii dhacaa dib la soo gaarsiiya ha siyaasadaynina bulshada ha ku qaybinina ha ku kala qoqobina bulshada colaad yaa la dhex dhigin bulshada waxaynala gudboon inagoo loolanaynaa inaynu midayno kalis xubuuliyalo wax kula war waxaad doonaysaan dalkan inaad maamushaan oo madax ka noqotaan ummadda waynaan la qaybin waynaan colaad aynaan berri dhayi karin ummadda qulubteeda laysu gelin annaga halkudhigaygu waxa weeye aan loolanno oo aan tartanno nin walba tabiya xaashaa laakiin arrimaha ila mideeya ee midnimada ummadda iyo wada jirkeeda nabadgelyada iyo wixii la mid ah waa inay noqoto arrimadaba tartaana taantaasaan ka odhan lahaa arrimaha muxuu ahaayey odayaasha tartamayana shacbigaa u garsoori doonaa shacbiga ayaa u garsoori doonaa dhammaantood waa rag wanaagsan waa muwaadiniin xaq u leh in ay muxuu ahaayey ay tartamaan haddii aan isdul taago saaxiibkay in adeerkay fadal nin waliba wuxuu aragnimo iyo khibrad leeyahay saaka codna kuma marin karno dadku perceptionka ay qof walba ka haystaan waa la yaqaanaa qof bini aadano oo aan wanaag iyo dhaliil lahayna ma jiro annagu murashaxa aanu wadno odhan mayno waa macsuum odhan mayno dhaliil ma leh waxsaanu leenahay haddii aan labadaa oday isbarbar dhigo waxaan leeyahay cabdiraxmaan cero waa nin wanaagsan waxaan qirayaa inuu yahay nin wanaagsan waxaanse isleeyahay somalilan maanta waxay u baahantahay hogaamiye wanaagsan uma baahna nin wanaagsane waxay u baahantahay hogaamiye wanaagsan hadda ninka wanaagsan iyo hogaamiyaha wanaagsan waa laba kala duwan qofku inuu noqdo qof wanaagsan waa shay inuu hogaamiye nin wanaagsan noqdana waa shay waxaa soo maray taariikhda muslimiinta xilliyadii dowladihii islaamkee yaryaraa ayaa waxaad magaalada baqdaad xukumi jiray nin aad iyo aad dadka muslimiinta uga caban jireen laakiin wuu xukun adkaa wuu go-aan adkaa wuxuu ahaa nin aad iyo aad muxuu ahaayey dadka qaarkii u dhibsado
وحري دولتي مسلمين تعالى ورد بوفيدي وحو مليي دو إمارات كير يراي كل حراء تنادي أمدو مليي دبل نوع تيجي وحكا نحن ويل كيسي ونين عادلها ونين شيخها والله كعبسي بدن وعلماء يالهم وحوها نين والله كعبسي بدن أما يكتب markii uu talada qabtay ayaa dawladda islaamka kala burburtay cibaadadiisu ku foognaada wanaada ka cabsi badan quraankiisa tahajjudka muxuu ahaayay khamiistii isniintu sooma cid ma dhigo aad wanaagsan buu ahaa ummadii oo maamula xirfad iyo xikmad ayay u baahan tahay dawladda culimadu waxay yidhaahdaan waxaa nin wanaagsan laakiin hogaamiye wanaagsan maahay wuxuu yimid xilli aan munaasib ahayn inuu dalkaa xukumo dawladdii dalku waa googo'ay haddii ninkaa wanaagsan sheikhaa laka cabsiga buu ahaa hase yeeshee xirfaddii hogaamiye lahayd ma lahayn waa hogaamiyenimadu waxay leedahay xirfado waktigu tababaro iyo qaar himo ilaahay qofka u siiyo iyo qaar la barto saddexdaa qaybood bay ka kooban tahay hogaamiyenimadu waa qayb qofka ilaahay himo u siiyo iyo qayb uu barto iyo qayb khibradda iyo waayo aragnimada xilalka uu soo maamulay ay tababartaan ninka markuu noqdo muxuu ahay meelaha qaarkood maamulo markaasaa la eegaa muxuu ahaye waxaan leeyahay somaliland maanta waxay u baahan tahay hogaamiye adag oo duruufahan kala dabaasha adagay maanta ku xeeran ayay somaliland u baahan tahay somaliland hogaamiyaasha cusub waxaa horyaal hal xidhaale adag waayo waxaa ku horreeyey madaxweyne waayo araga hal abuur leh hoodiyo nasiib leh oo somaliland duruufo badan kala soo dabaashay hal xidhaale adag baa shacbiga somaliland horyaal oo ah inay kala doortaan saddexdaa murashax shacbigaanu u daynaynaa jawaabtana muddadaas soddonka maalmood ku dhow shacbigaa ka jawaabaya waxba yaynaan isku xoogsan nin waliba kuu wada wuu ammaani karaa waayo nin waliba iminka raggu wuxuu ka siman yahay ooribuu wada guursadaa ooryahaas way kala midab duwan yihin way kala dhaqan duwan yihin way kala hubqaad duwan yihin nin walba haddii la weydiiyo yaa dumarka ugu wanaagsan anigu ooridayda ooridaydu odhanaya nin odhan maayo ooridaydu waa liidataa wax kasta ha ku hayee waxa weeye sidaas oo kale ragga taageerayaasha madaxda xisbiyada ee murashax walba wataana waa la mid cidda si xaq sooraysa waa shacbiga ee hogaamiyaasha kala saaraysa dumarkana cidda kala saari kartaa maaha ooryahoodee waa shacbiga hiblaayo waa qof qiimo leh waa qof dhowrsoon hiblaayo hiblo way ka qurux badan tahay hiblaayo hiblo way ka guurtisan tahay shacbiga haddee iyo dadka dariska iyo reerkay u dhexdayba kala saara hablaha ربنا كلا سارو شعبنا مركز عاشا ودوينا جوابتنا أبو ما تدري